dawladda hoose degmada burco ayaa nadiifisay goob qashinka ay isugu ururiyaan shacabka xaafadda seylada degmada maxamed cali ee magaalada burco oo dawladda hoose degmada burco dhowaan halkaas ka hirgelisay sariibad weyn iyadoo maalintii shalay dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqani ka cawdeen qashinkaasi xogayaha dawladda hoose degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo star t v ugu warramay goobta ayaa ka jawaabay waxay qashinka uga rari waayeen sariibadda horta waa jirtaa goobtan ina goob qashinka dadku ku goraan waa loogya waa been maaha waxaa se jira goobo badan oo magaalada bartankeeda qashinka lagu shubi jiray oo aanu ka mamnuucnay goobta keliya iminka magaalada ku sii hadha waa tan tanna insha allahu tacaala ma suuroobayso dadku xaq mid weyn u leeyihiin sariibaddii iyo qashinkii inaanay iskelin waa la wada og yahay waa run waxaanu se annagu qorsh ahaan iminka waa taas oonu furaynaa waxaan ugu tala galay inaanu sidii kuwii horeba meelihii hore aanu ka soo raray qashinka inaanu hal gaadhi halkan keenno oo dadweynuhuna ay gaadhigaa ku shubaan oo ilaa subaxii ilaa fiidkii gaadhigaasi insha allahu tacaala meesha inaanu ka tegin oo dadkuna ay ku guraan ayaanu ugu tala galay waxaan se idiin sheegayaa ma jirto qashin ku raagay halkan oo laga guri waayey qashinka mar kasta waanu ka guraa nagala shaqey oo dadka halkan caadaystay ee ku shubaya waxaa laga yaabaa kuwan cabanaya xaafaddanunbaa ku shubaysa halkanna t v-gii bay ka soo cabanayaan halkanna qashinkii bay ku shubayaan markaaad shacabkii xaafadda deganaan maalintii shalay bay ka hadleen warbaahinta isla maanta qashinkii ka qaadeen marka inay cawdaan maan ahayn maalin kasta saa idinku ugu shaqeysa anagu maanta oo keliya kamaanu qaadin daraad baanu ka qaadnay maalin dhaafba halkaa looga guraa shalay bay cawdeen dadku waa run daraad waanu ka qaadnay waxaan se idiin sheegay waxa socda bishii arafo arafo waa ta seeladii naagta aynu taaganay maanta waa halkan waa seeladii xoolaano xoolihiibaa intaa baktigoodii lasoo dhigay baabuurta koonfur ka imanaysa iyo kuwa waddankeenna ka imanayaba baktigoodii bartanay keenayaan waxaa jirta oo kale qashinka wuu labalaabmaya oo goobtii seelaha xoolada lagu kala iibsanayay shalay toole waxay dadweynaha xaafaddani xogayay sheegeen in mashruuciyeen gblgu marka lacagtii dhulka lagu iibin lahaa waxay sheegeen in dawladda hoose ay lunsatay oo halkii qashinka lagu talagalay ka dhiseen laakiinse xaqiiqadu waxa weeye halkan dhul loogu iibiyey oo gblgu lacag ka bixiyeen maba jirto dhulkaanaga bixinay haddaanu dawladda hoose nahay waana seyladii burco halkanuun maaha saribaddani laba saribadood weeye saribadda labaad waa xeridhig saribaddanna waa ta seyladda ku taalla waa mashaariicdii 2016 ee gblgga ku jiraan marka heshiiska iyagaa waxa ku jiray inay iyaguna dhismaha leeyihiin annaguna aanu laba goobihii laga dhisi lahaa labadaa saribadeed keenno marka annagaa keennay tan lula iibiyo ooay lacag noo dhiibeen mashaariicda gblgu aheeduu noo dhiibeenna ma jirto annagaa dhulka ku deeqnay tanna annagaa bixinay xiridhigna annagaa bixinay dhulka saribaddii caanaha iyo hilibkao halkanaa ka furteen qashinkiina halkan yaalla siday isu gelayaan waa su-aal saxa waxaanu soo u ballan qaadaynaa halkaa inaan qashin dambe lagu ridin oo sidaan horeba u soo sheegay gaadhi gaaro halkaasi iska leeyahay ayaanu joojinayna mahad cali goodir star t v burco